ayaa saacadaha soo socda lagu wadaa in ay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Wafdiga madaxweynaha ayaa dalka Jabaan uga qayb galay shirka iskaashiga wadamada G7 ee dalalka Afrika iyo Jabaan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa intii uu ku sugnaa halkaasi kulamo kala duwan la qaatay madax ka qayb gasha shirka iyo ra'iisul wasaaraha dalka Jabaan. Wadahadalada madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Shinzo Abe ayaa diiradda lagu saaray iskaashiga labada dal ee dhinacyada amniga, shaqo abuurka dhalinyarada, maalgashiga beeraha, xoolaha iyo kalluumeysiga, tababarka ciidanka booliska iyo taageerida ciidanka ilaalada xeebaha ee Soomaaliya. Labada hogaamiye ayaa sidoo kale isdhaafsaday aragtidooda ku aadan kamera dhalinta qorshayaasha wadajirka ah ee Afrika iyo Jabaan ee lagu jaangooyay muddada 3 sano ee soo socota iyo sidii maalgashayaasha u dhashay dalka Jabaan ay ugu soo dhiirran lahaayeen inay ka faa'iidaystaan fursadaha maalgashi ee ka jira Soomaaliya. Mid ka mid ah wasiiradii xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadlay xariga wasiir ka tirsan maamulka Jubbaland kaasi oo laga soo xiray degmada Dolow ee gobolka Gedo. Dhinaca kale, Axmed Madoobe iyo wasiirada maamulkiisa ayaa kulan ka yeeshay xariga Cabdirashiid Janan. Shalay ayaa ahayd markii degmada Dolow ee gobolka Gedo laga soo xiray Cabdirashiid Janan oo ah wasiirka amniga maamulka Jubbaland garabka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Asagoona loo soo gudbiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya halkaas oo la sheegayo xabsi ku yaala in lagu hayo. Inkastoo aan loogeyn sababaha rasmiga ee ka dambeeya xarigiisa, ayaa haddana waxaa is soo taraya sababta keentay in Cabdirashiid Janan laga soo xiro degmada Dolow. Ka hor intaana la soo xirin Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga Jubbaland ayaa waxa uu muddo 3 maalmood ku sugnaa degmadaasi, hase yeeshee waxaa la sheegayaa kulamo is-afgarawaag ka soo dhammaada kadib inay keentay in saraakiil ka tirsan ciidanka Itoobiya iyo kuwa dowladda ee ku sugan Dolow ay u soo gudbiyaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo iyo xubno kale ayaan u xaqiijiyey arrinka ku aadan in Cabdirashiid Janan laga soo xiray degmada Dolow ee gobolka Gedo, waxayna meesha ka saareen wararka ku aadan in tarasad uu ku ahaa garoonka Aadan Cabdulle, waxayna sheegeen in uu isagu joogay kal hore degmada Dolow. Sidoo kalena xubno ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa iyaguna xaqiijiyey arrinka ku aadan in markii ugu wardambeysay Cabdirashiid Janan uu ku sugnaa degmada Dolow. Dhinaca kale, xubno ka mid ah xukuumadda Soomaaliya ayaa siyaabooyin kala duwan uga hadlay arrinkan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka ee xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Cabdiqaadir Hilaal ayaa war kooban oo baraha Facebook iyo Twitter uu ku leeyahay ku soo qoray waxa uu kaga hadlay wararka ku aadan xariga Cabdirashiid Janan wasiirka amniga maamulka Jubbaland. Wasiir Hilaal ayaa warkan kooban ku yiri Cabdirashiid Janan wasiirkii hore amniga dowlad goboleedka Jubbaland oo dambiyo kala duwan ka galay bulshada reer Gedo iyo deegaanada la dariska ah kuna raad joogeen booliska caalamiga ah ee Interpol iyo laanta dambi baarista booliska Soomaaliya CID-da ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, ayuu yiri wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka ee xukuumadda Soomaaliya. Haddaba, si kastaba arrintu ha noqotee, faahfaahin dheer muusan ka bixin xarigiisa Cabdirashiid Janan ku aadan in lagu xiro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa soconaya sidoo kale dadaalo xubno siyaasiyiin iyo odayaal ee wadaan oo ku aadan in dowladda Soomaaliya lagala hadlo Cabdirashiid Janan iyo xarigiisa, inkastoo weli dowladda Soomaaliya aysan faahfaahin buuxda warbaahinta aysan ka siinin. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa dhinaca kale isla xalay waxaa kulan ku yeeshay xubno uu hogaaminayay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Kulankan ayaana la sheegay in looga hadlay xariga wasiirkooda dhanka amniga. Inkastoo aysan qodobo ka soo saarin kulanka ay yeesheen, ayaa haddana waxaa la sheegayaa in xubnahan ay si gaar ah diiradda ugu saareen sidii looga feejignaan lahaa xariga kale oo dowladda Soomaaliya laga yaabo inay kula kacdo. Xubno ka mid ah wasiirada maamulka Jubbaland waa sida ay tilmaamayaan warar hoose aanu ka helnay kulanka xalay Axmed Madoobe ee xubnaha maamulkiisa ay ku yeesheen magaalada Kismaayo. Sidoo kalena waxaa la sheegay in xubnaha wasiirada Jubbaland qaarkood ay isku dayeen in xukuumadda Soomaaliya ay kala hadlaan sababta keentay xariga Cabdirashiid Janan, hase yeeshee aysan xukuumaddu faahfaahin badan ka siin sida wararku qaar ay tilmaamayaan.
dowladda Soomaaliya ayaana dhalisan habka ay wax uga qabsoomeen magaalada Kismaayo iyadoona sidoo kale si aad uga soo horjeesatay doorashooyinkii ka dhacay magaaladaasi waxaana intaasi dheer in waaxda saadaasha iyo duulista hawada ee dowladda Soomaaliya ay diyaaradaha aada garoonka Kismaayo ku amartay inay soo maraan magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya taas oo la sheegayo in caqabad hor leh ay ku noqonayso maamulka Jubbaland oo iminka Kismaayo ay ku sugan yihiin dhowr madaxweyne oo maamulkaasi yeeshay dhinaca kale axmed madoobe xubno ka waa ciidamo ka amar qaata ayaa shalay la sheegaya inay xabsiga dhigeen bakaal cabdulaahi kooke kaas oo la sheegay inuu ahaa guddoomiyihii guddiga doorashada garabka cabdirashiid xidig isla markaasna ahaa xubin muhiima oo ka tirsanaa musharixiintii isbeddel doonka ee ku sugnaayeen magaalada Kismaayo waxaana la ogeyn sababta ka dambeysa xariga bakaal laakiin waxaa la sheegayaa in la qabtay xilli uu ka ambabaxayay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose warar hoose ayaa tilmaamaya inay jawaab u tahay xariga cabdirashiid janan inkastoo aan si rasmi ah wararkaas loo xaqiijin karin axmed madoobe ayaana si aada u dhalisan xubnaha ka soo horjeeda ee ku sugan magaalada Kismaayo waxaana iminka xubnaha qaar oo aan la xiriirna ay sheegayaan inay soo wajahday baqdin ku aadan in axmed madoobe uu xarig kula kaco inkastoo la sheegayo in dhaqdhaqaaqa guud ee magaalada Kismaayo ay aada u yartahay waxaana dhinaca kale socda qaban qaabo ku aadan in xubnaha madaxweyneyaasha ee ku sugan Kismaayo ay qabsadaan cali masaar madaxtinimo taliyaha cusub ee ciidanka booliska soomaaliya ayaa sheegay inuu kordhinayo tirada haweenka ee qaybta ka ah hoggaanka ciidanka booliska ee soomaaliya cabdi xasan xijaar taliyaha cusub ee ciidanka booliska soomaaliyeed ayaa sheegay inuu kordhinayo sarana u qaadi doono tirada haweenka saraakiisha sarsare ee ku jira ciidamada booliska soomaaliyeed taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu xusay inay xoogga saari doonaan ayna heli doonaan xanaaneyn wanaagsan caruurta agoonta ee booliska isla markaana waxa uu carabka ku dhuftay in ay wada shaqeyn wanaagsan dhex mari doonto ciidamada booliska iyo shacabka soomaaliyeed waxaan xoogga saari doonaa kor u qaadista aqoonta guud iyo midka gaarka ah ee booliska waxaan xoojin doonaa shandarka booliska oo aan ku soo dari doono tirada hadda gabdhaha ka joogta kuwa intaa ka sii badan inaan ku darno maalinta aan wareejinayo ma laga sii kiriyo waxaan xafidi doonaa si saxana u isticmaali doonaa qalabka hadda noo yaalla ee iska leeyihiin booliiska soomaaliyeed waxaana kaloo ballan qaadayaa in qalabkaas la dhowri doono waxaan rabaa inaan kordhiyo civic policing oo macnaheedu yahay isdhexgalka booliiska iyo shacabka soomaaliyeed hadalka taliyaha ayaa imaanaya iyadoo uu shalay si rasmi ah taliyaha ula wareegay xilkiisa dhowaanaya ahayd markii xilka loo magacaabay wasiirka cadaaladda xukuumadda soomaaliya ayaa sheegay inay wadaan qorshooyin xabsiyo waaweyn looga hirgelinayo gudaha dalka soomaaliya abukaate xasan xuseen xaaji wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda soomaaliya ayaa sheegay in dowladda soomaaliya qorsheyneyso in dalka laga hirgeliyo xabsiyo waaweyn kana tayo badan kuwa hadda shaqeeya si gaar waxa uu sheegay in loogu shaqayn doono in laga hirgeliyo xarumaha ay ku shaqeeyaan dowlad goboleedyada dalka ka jira wasiirka cadaaladda ayaa muujiyey in laga hirgelin doono maamulada Hirshabeelle Koonfur Galbeed iyo Galmudug waxaana uu tibaxay in hore lagu hirgeliyey dowlad goboleedka Puntland iyo gobolkan Banaadir maxaabiista ayuu sheegay xilligan in loo baahan yahay inay helaan meel wanaagsan ay ku dhammaystaan xukunkooda waxaa noo qorshaysan in xabsiyo waaweyn aan ka dhisno dalka waa la socotaan garoway xabsi weyn baa ka dhisan Somaliland xabsi weyn baa ka dhisan waxaa kale hadda gacanta lagu hayaa oo socdo xabsigan oo wejigiisa koowaad kan Muqdisho dhamaaday wejigiisa labaad sidii taliyaha sheegay la dhisi doono waxaa kale socda baydhowo xabsigii in aad weygiin waa tagay oo xabsigaas isagana la dhiso waxaa kale socda in gaalgacayo xabsi kale laga dhiso waxaan hadda u ololeynaynaa inaan helno miisaaniyad masma aha dhaqaale aan u helno in jowhar mise beledweyne xabsi noocaas laga dhiso
مركز الدولة وحي ودا دذال وين إن الحرمري حبسير حبسير هذا الكن أيوكجي ذي وزير كوزارة عدالة حكومة الصومالية حل شلي مقدشة وقيب قلي مناسبة حلال ككل وريجين تليه هو رعيدا كأسلوب الصومالية يتليا عصبة دوان لوم مجا عابي كذب دقيتك صوب بحذي مدحونا جمهورية فدرالية الصومالية